شان يلا باتنك كون عاد انا كوسيني هادي ما وحل لكو سيي ان دتك الطريق ده فديه كو دو كان عصري وارمينا دور سنه تاع صد بانو قادنا ما حمر بانو قبلنا دان واغا سبرين دتك سوا 9 كون قف عاونا لوكال تيك ميل كاس واغ نو غبريا ماير مر لباد يا مر صدحات بوحن كو علينا دتك هانكي كو جيره اها ان اد وح فر بدن قبن دونتو ان انا تلابده دي كوواد كدغين ina dadkan xaqdo waxaan ku cabanaynaa hawsha la sheegay mooshinka ahaa in dadkan suuqa jooga labada saldhiginta u dhaxeysa in la rarayo inaan loogu imin biryo khamiisa marka dadkaasi waxay isugu yimaadeen waa arrinka taabadalkii waxba lanooga sameyn wax la noo balan qaaday ma jiraan saakan tan dawladda hoose xogayuhu wuxuu noo sheegay arrinkaas inuu saa ku dhamaado shirki maanta ay lahaayeen xildhibaanaduna loo baajiyay beri arrinka imanaya marka maayir mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu celinaynaa dadka hankii ku jiray ahaa inaad wax fara badan u qaban doonto inaana tallaabadaadii koowaad ka dhigin inaad dadkan xaaqdo boqol kun oo qof ba hargeysa ku nool gidaaradeeda oo ku iibiya mid in maabil sameeya mid xabuub iibisa mid in mooyin dhar iibisa mid maxay ahayd ay xabuub in muus iibisa waa intaynu ku noolahay محل الله يا نبتقلي هاي ستة سومالين انت هو يا نبتقلي يدو وارقف اللي بلا بقى تنقف مو هيا او شامع لو كسر سارة اسكول كسر سارة دولة ما العق بين السيسا دي العق ما هاي سنو هلا دات كان هلا احمد احمد موقو شان يلا بقى تنقى كون عض انا كسيني هادي ما وحل لكو كسيي انا دات كان دريق ده فديا كو دو ده كان عصري وارمينا دور سنة ده ستة بانو قادنا دور سنة مينو ما حمر بانو قبلنا waxaanu halkan isugu nimid dadweynahayaga faraha badan cabasho aanu ka qabno maayarka maxaan ku dhahay magaalada maayar mooge taasoo ah inuu laba bilood noo qabtay noona ballanqaaday inuu meelna geynayo meesha beddelkeedina aanu noo ahayn maxaan ku dhahay baabi'intii iyo maxaan ku dhahay gebagabayntii dadkanna ay berita tahay sidaa awadeed waxaanu maxaan ku dhahay ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka muuse biixi cabdi wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaan axmed iyo jananka bileyska in arrinka wax laga qabto arrinkaas keeni karo nabadgelyo darro dhaqaale burbur waxaan kuhay dadkaasoo bilaacamo noqda arrintaanu ka cabanayna waa arrintaa dareenkaygana isu keentay intanoo keliyana maaha waa fara ku tiris intanaye 9,000 qof baanu nahay 9,000 qofna qof waliba 10 qof un biiliya waxa weyaan haddii intaa la burburiyo waddankeena wayna ogna xaaladda koronaa jira dhaqaale burbur baa jira geeska afrika waxa dhibaato ka taagan waa ogtiin waxa weyaan macquul maaha inay ummadda intan leeg la baabiya sidaa awgeed waxaan leenay maayir tallaabadaadii koowaad annaga 7-20 kun oo codku ku dooranay yaay noqonin baabiinta ummadda adoo noo ballanqaaday weliba markaad ololaha ku jirtay inaanad ummadda baabiin doonin taasaanu ku celcelinaynaa waxaanan ugu baaqaynaanu baaq dheer ugu diraynaa cid kasta oo arrintaas ay quseyso culimada iyo madax dhaqameedkii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha jananka bileyska arrintaas sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto intaan waagaasi berin dadkaas waa 9,000 qof caawana lookale tag meelkaas waagu noogu beraya waxaan ugu walaalnahay dadka ganacsatada dariiqa laamida ku ganacsata taasoo annaga beri toolana loogu ballanqaaday in la baabiin doono suuqa la xaari doono iyadoo taankuna intanoo keliya yahay suuqina intanoo keliya noqday iminka caalamka waad aragteen taylan oo kale waddo tareen baa lagu ganacsadaa oo laga laabaa inta laga laabto dib loogu gubladaa marka waxa weeye waddadii suuqii toonka noqday dahalku inay mooga suuq kale ka samayn lahaa oo magaalo kale ka samayn lahaa inuu halka yaree caasimada ingiriiska ogaa inuu ku soo meereysto dewaajib horta maaha waxa weeye caalamku waa la fulaa suuq kalaa la sameeyaa magaalo kalaa la dhisaa dee waxa weeye waxqabadkaaga waa la muujiyaa laakiin halkii ingiriiska tegay baan weli ku agagasayaa waxqabad maaha annaga oo ah ganacsatadii deganayd inta u dhaxaysa saldhigga iyo masaajidka ayaa waxa aanu ka cabanaynaa oo aan suuragalna ahayn in aanu beri oo khamiisa kaga urursanay alaabta sida ay dowladda hoose noo sheegtay iyadoo aanu nasiin maayorku na yidhi waxaan 4 bisha ayay ku eegtay 2 biloodna waa maqnaanaysaa marintii markii aanu kaga tagnay 2 biloodna kadibna la qorqoray annagoo u haysanay in meelna la geynayo magacyadiina waa nalaga qoray kadibna waxaa noo xigtay in la yidhi 4 bisha guureysaan meel naloo qorsheeyayna aanay jirin waxa aanu intaa waxaa ku jira waa lix kun oo meheradood in ka badan meherad walba waxaa ku nool 13 qof dad 100,000 oo qof kor uga badan ayaa ku ceeshay intaasoo aan caawa haddii halkaa ay ka kacdo berita waxay culaan haysanin meheradda ugu yarna 5 nin baa jooga nin walibana meherad walba inanka 5 tagen inay joogaan 17 qof buu ka yimi
مركا واحد ويان بهالك دتك عمل لوس ما يلها هالك دتك وما يرك ما يرك الله دورت عمل لوس ما يلها هدو انتي عملك انتي عملك هاي تزي عملتنه ده وين وين وحبينه ما هجاجي